السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كهني وهل كان تي في داو ديال لغيستيال وحلي دي اي نكوبة لسنين هاوذا اسلامر كان اي نيسو قد بيجرني برنامج كيني أرمها بلشدة عاوة برنامج كينا وحاو كساب سنيهاي ومحاي جعيل يا سأوبدا رقا يدومركا أنبا أنرول ما أني سنتهاي داو ديال لغيستي جعيل ضد إن اي أولنتين كوكرانا اي سريط أجيفان qaarna ay la ildaran yihiin barnaamijka waxaynu ku falanqayn doonaa aragtida daawadayaasha rag iyo dumarba waynu soo dhaweynaa barnaamijka dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya saaxiibkay mooge anigoo shaafiic muxdiin maxamed ayaa barnaamijka idin la socodsiin doona sidoo kale barnaamijka waxaa idin kala qaybgeli doona wariye sare khabiir arrimaha jacaylka ku takhasusay isla markaana u soo joogay waa wariye sare maxamed maxamuud xalane oo isagu ka mid ahaa wariyaashii idaacaddii hornafliga ee magaalada muqdisho iminka waxaynu jecelnahay barnaamijka inaynu ku furno kaalmeyna suugaanta annagoo soo qaban doono codka macaan fanaanada qatra daahir cige afka lagama sheegto adigoon jacayl arag kaas ku dhaafna afka lagama sheegtay adigoon jacayl arag anigu u helay baytiri waa tahay daawadayaal fanaanada haddii ay tiri anigu uu i helay daawadayaashana waynu u fadhinaa qaarkood haddiiba ay soo arkeen jacayl wax uu yahay in aynala wadaagaan jacaylku ma wax la arki karaa ma wax la taaban karaa sideebuu qof ugu dhacaa xaalad ilaa heerkee ah ayuusan gaarsiin karaa waxaan jeclahay barnaamijkeena inaan ku bilaabo maxamed maxamuud xalane oo isagu ka mid ahaa wariyaashii idaacadda hornafliga isla markaana arrimaha bulshada inta badan idaacadda u qaabilsanaa xalane oo khabiir dhanka jacaylka iyo arrimaha bulshada ah ayaanu jecelnahay in caawa barnaamijka uu nagala qayb qaato halloo xalane xalane sideed u aragtaa jacayl sidiisaba jacaylku muxuu yahay waa maxay jacayl caawa waxaynu rabnaa in su-aashaas aynu qeexno waa mahadsan tahay shaafici waxaan rabaa inaan waxyarna ka cudur daato adoo raalliga ah runtii marka la yihahdo qabiir waa rumaysanahay qaar badan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka inay iiga qabiirsan yihiin ama iiga farxoon yihiin waxbaan hambaynayaa ma rabo inaan isku wada qaato kelmaddaas qabiirnimo waan rumaysanahay in dad badan iga aqoon fiican yihiin dhaqaaska hadlideeda markay noqotay sida loo faaqidayo laakiin markay noqoto inaan dhiibto aragtideeda iyo inta aan ka fahamsanahay kelmaddan jacayl iyo waxa uu yahay iyo waxa uu keeni karo iyo saamayntiisa ayaan rabaa inaan aniguna aan dhiibto runtii waa gartay marka maxay tahay jacayl xalade sideed u aragtaa adiga horta sugaan badan iyo murti badan baa kusoo aroortay kelmaddan jacaylka waana yani baaxad weyn yahay oo wax caawa iyo habeen dambe iyo beri lagu soo koobi kara midna maaha waxaa la yidhahdaa indhacaa shaqo weligood ilma kama dhammaato dhamashada jacaylkuna dareen gaara weeyaan jacaylkuna gef maaho naftaa kuu garaarto guur buu cibaadaa guri buu abuuraa ubud buu gardaadshaa galad weeye aadmiga halkaa waxaad ka dareemaysaa absuugaameedkaas sida uu dhacaayo waxaad ka dareemaysaa yacni jacaylka noocaasuu in uu yahay mid hadafkiisa ama ujeeddada laga leeyahay ay tahay in uu dhiso guri inuu owlaad ay timaado in lagu intifaaco in lagu nasto in lagu hurdo in lagu soo tooso
in lagu dareero in halka macnaha ma taqaana in bulsho ay halka ka timaado waxtar leh oo eel u ah ku dhalatay jacayl iyo rabitaan iyo kalgacal jacaylka laga hadlayaa marka waxa weeyaan waa midka asal u noqonaya guurka iyo in ay lamaane aad weyn xalade laakiin marka ay noqoto jacayl ragga iyo dumarka waa ay u siman yihiin laakiin yaa u badan ma dumarka u nugul mise raggaa u nugul inta aanan nugeelkaas inta aanan gelin inta aanan dhinacaas u baarin waxaan jeclaan lahaa kelmadan jacaylka naftigeeda markaan anagu dhaqan ahaan soomaalida soo hada qaadnana waxaan soo xusuusan karnaa leyle iyo qays galwi bordheri ali iyo cowrala iyo wixii kaloo lahadmaal ayaan soo hada qaadan karnaa runtii oo eel u ahaa arrimaha jacaylka midda kale kelmadan naftiga ama ereygan jacaylka naftigiisa ayaan waxaan dhihi karnaa inuu ka kooban yahay masalan yani ilaa lix erey ayuu ka kooban yahay masalan jaadoo kale waxay noqon kartaa markaan soomaali aan ku jilcino yani jowharabay noqon kartaa jowharabay noqon kartaa aadoo kale waxay noqon kartaa ama kaagay noqonaysaa aadoo kale waxay noqonaysaa calaacalay noqonaysaa aadoo kale waxay noqonaysaa anfariiray noqonaysaa yaadoo kale yaabay noqonaysaa laadoo kale waxay noqonaysaa luulay noqonaysaa yani ereyga naftigiisa ayaad waxaad ka dareemaysaa inuu noqon karo yani iskugu jiro yani wax noqon kara yani mataqaanaa yani positive ama negative labada ku jiraa jacaylku marka yani mataqaanaa waa arrin markaas yani saameyn leh oo labada qofood oo arrinta u dhexaysana ku keeni kara saameyn ballaara oo dhinacyo badana marka yani ma noqonaysa wax oo maarata yani natiijo oo caawa lasoo gaban kara inaysa umalayno mahay magarad aadoo weyn xalane khadka inoogu sii jir aad baad u mahadsantahay markaan waxaan jeclahay inaan u gudbo daawadayaasha dhegaystayaasha annagoo fikirkooda eegi doono dhegaystayaal daawadayaal xalanena khadka ayuu noogu jiraa haddii su'aal aad qabto dhanka ku saabsan arrimaha jacaylka waad soo weydiin kartaa mm xalane oo isagu khadka noogu jira dhegaysta halow halow asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso cabdullaahi xasan cabdullaahi xasan xaggee ka soo hadle haya barnaamijka waa la socotay barnaamijka si fiican waa la socotay haya cabdullaahi hor u soco niyo jacayl horta wax jira waaye jacayl haduu jirin dad badan ma dhasheen gartay jacaylkan waa wax loo baahan yahay waa garta laakiin yaa u nugul ayaa meesha taalla su'aasha haddii aad dib kuusii xasuusiyeydeen naftirkeeda ragga iyo dumarka yaa u nugul jacaylka wallaahi niyo dumarka u nugula umalaynayaa jacaylka sabab aad ugu malaysa marka maxaa yeelay niyo raggu waa badanaa waa iska shaafto badan yahay sida labaad maaragtay dumarku waa dad wanagna xays badan yahiin meesha laga abuuro mujida iyo ragga meesha laga abuuro isku mid maa aadoo weyn dumarka marka ilaahay ha barakeeyo dumarka aad bay u naxays badan yihiin jacaylkuna waa ayuka ugu nugul waa gartay cabdullaahi jacayl ma ku soo maray weli amba aad ku guulaysatay amba aad ku guuldaraysatay labadaba niyo maya ima soo mar weli waa sugayaa laakiin waad rajaynaysaa laakiin waad aaminsan tahay in jacayl kugu dhici karo wax jirana uu yahay maalinna suurtagal ay kuu tahay in jacayl uu kusoo maro niyo horta jacayl wuu jiraa jeclayna wax isla joogi lahay ma jiro laakiin waa rajaynaya inuu soo maro maalin aada weyn cabdullaahi oo noor weyn naga soo wacay aad baan kaaga mahadcelinayaa firkaaga waa mahadsan tahay cabdullaahi waa tahay daawadayaal dhegaystayaal weli halka aad nagala socotaan waa halgan t v barnaamijkeenii waa barnaamijkii arrimaha bulshada oo aalaaba haadahan oo kale aad kala socotaan halgan t v dhanka farsamada caawo waa saaxiibkay mooge anigoo shaafiic maxudiina ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya daawade haddii aad iminka nagu soo birtay barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay waa maxay jacayl yaase u nugul ragga iyo dumarka bal markaan dhegaystaa xiga halow halow asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu magacaaga magacaygu waa mire mire jooga jooga dalka finland finland aha aya mire barnaamijka waa la socotay niyo hadda asagana waa la socday jacaylka laga hadlay soo maaha aado weyn niyo horta jacaylku horta waa jiraa ma garatay
وأنا أدري القف كل عب بالعادي كقلب معيني كل عب ويور وأدري كل عقف بالعادي ترى حال وطابري ويا موكت سيف يعني مركا هدي أخرى يجي يتعبتوه كل حد وقف كي كل عب أمو كبري هاي ونقولي أما كبرنا هذا مو الكاه لكن قفكم كل عب تعالكوا هاي قف كي كل حدو سنا وسلسلة وكل وسلو تشعلي هاي والله وأرن دائما قرنا سلسلة طبعا طبعا كرو دائما قرنا ساعة إن تبلاً ما بتس قاربة تعال كوبا. أدوين تسوى مرك إستعليين طبعاً لبعض قف أو إستعل إسلو ود إسلو رابيرنا ليس طبعاً وحبك كم هلاعب لكن أنقل كلية مرك أي نقطة حالة ده ما حد كتيرين. والله هو بروبلم تسوى حوية وحوية ودين عقف كده دين الشخص دين عضوية وهايستو كده عو أنا قف كلو أنا وجين أمو مكان السجوان وكده دلع أمو. waxay ka soo qaadi waayo waa problem yani waa dhibaato aad iyo aad u weyn adoo laakin mira yaa u badan ragga iyo dumarka marka laga hadlayo jacayl yaa u nugul ma ragga u nugul mise dumarka u nugul warniyo horta jacaylku wuxuu ku dhaca wax kasto oo bilaadada ilaahay abuurto een nafle wax dareemi karo ku dhaca adoo weyn anuu ma ka fikirkayga dareemo anuu waxa weeye dumarka iyo ragga وبدن ماي لكن حد وقف كيو مركاو حلاله سدا او غدعي بو غو نغل يحي ما غنانا سا تن قف في كلا انو لا قادن اما لا تمنتابن اما انا انتو هاتو قفتي جعش هذا لا تمنتابن اما انا كجعش انا تمنتو تمنتابن ميمد او كو كريستو با بروبلم انو دنا صار ماي وايو وحو واخ دقف وعذر دي عذر بدنا ما بدن كره موقت ادو وين مرا ان مكو سو مري ولي جعيل ان كولا كفتم مرا ام با كو غوليسو amma ku gud darayso anigo lixiit aniga lixiit soo maray aha inaan si adduunka uu jecel yahay adduunka ii jecel ma calfan horta sax ma garatay si wanaagsan marka waan hayaa xitaa sawirro aan 2003 dig wiil gar badan in ka afis soo ka soo dhigay garan ma ayo inuu ka dambay garan la safar weyn boo dhixiya ma sha Allah waxa waqtan waan wi soo maray waliba ma garanay saayay heer bii la gaari laakiin inantii mar caaf laakiin habeen habeen waan xusaayo aadaw weyn maraka waxa xusaala saxda sa guriyola waayo waayo ka jibriif way dadada وان درين سنهاي وحصوص طبعا قلبي كاغتا لمركه قاركود ولو بهايا امبورك لا سو جفو اها لكن واحد دمبو سو مرايو ما كان لا ساسد انت وجعلت ما جبت تسريه جعلت الند ما كان لا ام كوما قفطلا ام انت ما كان كيرو وان وحن كولا انا وان ما كان سو سو دبي دبر سو كوا لا سار واحد يغوت نحتجب هذا وين مره واحد ما سنتاي وان وحن كوره جيب waxaanu dhamaan bulshada meesha ku jirtaa adiga booqad dhamaan salaamaya sidoo kale mira oo naga soo wacay Finland aad baan kugu mahad celinayna waxaan ku rajaynaynaa jacayl ka dambe inaad ku guuleysato master mira aad baan ku salaamayna sidaas la madaw aad iyo aadu waa tahay daawo ee laga isteyaal halka aad naga socotaan waa halgan tv barta facebook barnaamijkeena caawa daawada haddii aad iminka nagu soo birtay wax uu ku saabsan yahay waa maxay jacayl yaasa u badan ragga iyo dumarka su'aashaas aynu jecelnahay caawa in barnaamijkeena aynu ku faafidno markaan waxaan jecelnahay inaan u beero dhanka daawadayaasha dhegeystayaasha halo halo assalaamu calaykum wa calaykum assalaam waraxma magacaaga aasha abdullahi ka soo hadlaysa jarmalka aasha abdullahi abdu jarmalka Ah, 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 تبنجير دعاءك يقول بالعربية تبنجير ما شاء الله واحد دي بضان يرفض بضان اشرس ومرنا وانسكوب بولي سنين مركي دامبي مكان والله يا عبد الهي افر عروق بسي لكن ما انت دعاءك يقول وان واي وحبك ما هستر
ما شاء الله طبعا علف كائن كلاجي لكن جعيل كيني واتكو قولي ستين واتكو أفلحدين قرية كدكتين واتكو وضع نولاتين أولاد بات كلاشين ما شاء الله علف كوه هالكيسي أن تاسي ورنكي جعيل كأي وحيابي كسو مري لكن سيقوت مركي آنو كفير إنو ياد سليد هاي رجا يدوم مركا كما أنقول جعيل أنا وحنا مثل رجع يدمر كأنا دمر كجعل كأنه يقول لي هنا دمر كحسك على رجل عسنية مرة وبتعس أنا من سنة بركي أنا جا رأي أنا تي روح عن قبض إذا أنا جا أهيم بين دمر كلي هي سما قار على لك وجيران أو جعل كأب كلاقوني لكن أنا جا رأي أنا تي إذا جعل كأنه يقول هاي ورجل عنا هاي حق رجل ورجل عنا هاي إذا أدوين عاش أو شرب الله قصوا وعضي خدك السيدة هذا أجر حلالة سيبنا بسن وهذا مغلي سفكرك عاش طبعا هذه هذا مغلي وانا فامي حديديا دمركو وسيدة الشكتي نبدي مدوي كلا دوانا كران رجونا حديديا ويكدوين هواي كبركا نغطرين عاش oo dadka haweenku aad baan mudaynay ugu jilacsan yihiin yaani dareenka saxda yaani madqana jacaylka marka la fiiriyo ee ragu naftigoodu yaa jacaylka yaani waa u nugul yihiin laakiin markay noqoto yaa habka soo bandhigitaanka markay noqoto yaani in badan aad mudaynay kiigisiin haweenka marka aad xaqiiqiyan waayay yaani madqana dad haweenku akhri duwayna haweenka wax u leeyahay asaga akhri duwayna waxa waayay yaani madqana shashad baa ku laran yaani madqana waxyaabo badan oo dumarimada meesha ku jiro marka saas waayay waxyaalaha jacayl kala duwanaashada ay sheegtay gabadhu maana madqana yaani waa qodob oo sax oo meesha ku jiray weeyma garan aad weyn xalana laakiin sidoo kale caasha oo jarma laga soo wacday waxay noo sheegtay in jacaylkeeda ay ku guul dareysatay dabcan ma la dhigi karaa jacayl la is aroosay owladna la dhalay kadib la is furay ma la dhigi karaa waa lagu guul dareystay guuldarradaas maanaha ma noqonayso yani mataqaana yani guusha iyo guuldarradu wax meel iska xiran maaha yani mataqaana waxaa la socda guusha naftigeeda saman ee la socda ama waqtiga la socda xaalado badan abuuri kara bini'aadamka naf iyo sheydaan la xiriira asbaabo badan aa jiraya marka maaha yani mataqaana yani waxyaabo badan oo labada qofood yani asalkoodii hore iyo asbaabtoodii hore haddii la fiiriyo taas inay wax fiican ahayd ayaa meesha ka muuqata لكن يعني وحدا يتبدل كره حاله يتبدل كره مشاكل ما كره بروبلم كره ما كره يعني النفي الشيطاني اللي يجي دسكو حيالا كره يعني هرمركودا ايا دباته بدن او مر كره او ليتي كو هي ايمانيسا مركا يعني سيده كغه بخي كران ايا دخي كرتا اني ادك اركاتو ايغو سو دريسن مشاكل كاس مركا يعني ما سامعين سو ملدي كره دكانو شلي جلايين يعني ما تو وايس نعين مركا نعك سو ماشي امنو بسو غلايو لكن حالات كلا يدروك كلا إماري سمعي شو مكرت؟ أذوين أذبات وما إن هلاو عاشا؟ ها ها بو. ونقلي سدب عن محمد محمود حلاله يصيد جوابها وفاقدها. ها ونقلي سوين وانو مقلي سه. بركة فكر كلا أتكون سيد صلى هيد مية جرا مسا هالكاس أي وفكر كاي وكوي جاي؟ أنا كفكر كلا أتكون سيد صلى يا بحاد أي. حقا والله يا دافي رجعت أنا قلت داوع وين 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 على سوكو بكريم بانك قبا إلا يا حضر تانو حصل عن جرمال قجوغو بوكي سولي أنا إقبش ما فانتي أها عند اقترب بضنا أقل عذرنا إذن أي جرمال قيسائر لأيين وحا أتهان وجعل ويا آنين كيقا عن جعل عن مفان صح نين كيقا سو كلو المقالة دهر قيسا دو ما في تيفيك إقا تقيسان لها عاو فرحات وين إقيا عامل يدا رنتي سلان وعم فيليا إن وكمغلا يو إسلامك على فرين تاد أي جاري دونتو دب عن وإسلام قفكى إسلامنا ولدين وأولاده وده شيء قفكى جعل كيسة إمك عاد لإيل درنتا إسلامك على فرين تاد إمك عمر نيسو هل جنتي في سامع سيدا ها ها والله قفكى سان هو عمرنا يا أفر عربي لا يجسي وحن بيصير وليبا ولا عو وكفر حذرنا مش كسمر كسيدا هنا رأيي أن كذي بتأن أشياء وين إن أنت على أنا جعلان دار ونقلبي ونقلبي ما شاء الله طبعا أنا جونا فكر كذا يا أركت هذا إني نصيبة إنه حق أياد الله هذا هاي وأنا كسود وين أنا فكر كذا أنا كنت أد أين كذا ما هاد علين دونا وبلاصنت هاي بقول كيف بقول طبعا حلنا سؤال حلنا شافعي سيد حسوس تيد واتي عن هذا الكي يكون بالعلي
sida gabadha ay ka dhawaajinayso xadiiqiya waxa waaye yani dawladaan kuu sheegay oo kuuri mooltahay yani indhaha shaqooligood ilma kama dhamaato dhalashada jacaylkuna dareen gaara weeyaan yani gabadha insha allahu tacaala way dhici doontaa iyadoona sabar badan iyo dulqaad badan bay muujisay inay ku guuleysato mar kale oo ay jacaylkeedii dib ula midoodo waa nasiib yani raadkana aanu rajeynayno laakiin daaka waxaa ka muuqata yani waxaa ka muuqata meeshaas yani in maarata yani jacaylkii yani xaqiiqda ahaa ee dhabta ahaa inay gabadhaasu soo maray ayna qeyb ka mid ah nolosheeda ay dhadhabisay baa meesha ka muuqata ma garato aada weyn xalane laakiin dabcan xalada haddii aan ka dhexgalo soo laba dhigi karo mar haddiiba ay yihiin dad owlaad isu dhalay islamarkaana nalal soo wada wadaagay jacaylkoodu in uu hirgalo islamarkaana dib dambe loo unko waa wax macquul noqon kara ilee dad sideedaba qoyska waxaa lagu tilmaamaa haddiiba mar owlaad ay dhexdooda ka jirta inaysan kala go'i karin wax kastoo soo kala dhexgalo waxa waaye mataqaana jacaylka dhabta yani mataqaana wuu ka weeyaa wax walba duruufo kasta iyo xaalad kasta mararka qaar uu ka baaxad weynaanayaa oo waxa waaye mataqaana yani sidaa gabadha hadday ka dhawaajinayso kaleto yani hadafkeeda ama ujeedkeeda yani mataqaana problem kastoo jiro iyo xaalad kastoo jiro yani waxa waaye rabitaankii ayaa shaqaynaya mar walba rabitaankii wuxuu ka xoog badnaanayaa xaaladda markaa jirto ka xoog badnaana laakiin duruufo badan oo qofka si nafsaaniya usan u dhaafi karin way la soo gudboonaanaysaa laakiin marka ugu dambeysa qofka ujeedkiisa wuu ku guuleysanayaa yani waxaa weeyaa mataqaana waa wax ka go'an waaye ma fahmi aada weyn sidoo kale caasha waxaan filayaa xalane in si weyn oo arrimahaaga u faaqiday islamarkaana aada la socotay waynu kusoo dhoweyneynaa aad baadna u mahadsan tahay fikirkaagana waynu kaaga mahad celinaynaa waxaanu kuu rajaynaynaa bahda halgan tv oo isku duuban in jacaylkaaga dib dambe aad ula midowdo biidnillaahi alkariim annaguna fariintaada waynu sii baahin doonaa aad baad u mahadsan tahay caasha aada adigaa mudan walaalkay saaxiibadee faadimo saciid mijaan kuli siiyanana telefon kala maheysa ma caawo waanu siinaynaa iyada naftirkeeda laakiin waxaynu jecelnahay daawadayaasha iyo khadkow aad nagaga buuxa aawadeed qadar daqiiqadaha kadib aynu dib usoo wici doonaa insha allah okay ayo maadsanta walaalkay macaan ayo adaa mudan caasho waa tahay daawadayaal dhegeystayaal halka aad nagala socotaan waa halgan t v daawada haddii aad barnaamijka dib kaga soo biirtay caawa mawduucaynu waxa uu ku saabsan yahay waa maxay jacayl ragga iyo dumarkase kumaa u nugul mawduucaas aynu barnaamijka caawa ku faaqidaynay wariye sare maxamuud maxamed xalane ayaa barnaamijka inagala qayb galayay dhanka farsamada waa saaxiibkay mowga iminka waxaan jeclahay inaan u weecdo dhanka iyo codadka telefoonada hallo وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ما قاعدة؟ الله خالد فرم سويدن خالد فرم سويدن حاولنا سنواتنا وركو في عنا هذا وين ما شاء الله ما مش قاعدة وقضى قيام نقول تعالي كسماء واكا وحويين رقا ونقول بنت حقنا عاوة رقا ونقول ورع الدار هيا خالد اها رقا تعالي كون يلعي عند ملحة qof jeclaada waa garaansa hadday waxayso iyo hadday marantina waa jecelyi mogti si fiican laakiin dumarka jacaylkoodu indo iyo dego iyo doorashadu leeyaho qof jacayl ka dhexeeyana waxaa laga yaabaa inay aragto mid oo dhaqaalahaya wuu ka meydhmayaa kii hore hadhow tolo markay u dhaxdo ay ka weydo jacaylkii ay wabtin garaansa diidan la arrinka isku hayana dhaqaala ahaa dib u ogaansa mogti aada weyn laakiin jacaylku iyo dhaqaaluhu miyay isku xiran yihiin khaalidow haddii aan su-aal ku weydiiyo dhanka dumarka waa isku xidhan yahay sax jacayl daraha ma qaadi kara koronsa marka horaaba xafeef badilma ha laakiin khaalid haddii aan kaa dhexgala khaalid waxaa jirta dad fara badan oo rag hantile yacni gabdho fara badan oo rag hantile ee inay guursadaan ay damceen isla markaana wiil kale oo aan waxba haysan jacayl ka dhexeeya dartiis ay u guursadeen isla sidaasoo kale waxaa jirtay ragga isla sidaasoo kale iyaduna waa ay jirtaa marka ma la dhihi karaa yacni interesti gooniya ayay dadku wada fiiriyaan dabcan way dhacdaa qof iyo qof lahayn karaanta isla doonayo iyagu ama qofka kalsooni adag ay ka dhexayso way dhacdaa oo ishantaa laakiin inta badan rag iyo dumarba hadduu ninkuna arko xitaa laba ciyaarad saa wadate cabad amalo lacag haysato waa raacaya adduunka baasha saa washay aada weyn laakiin mararka qaarkood jacaylka kama adkaan karta soo maa
waa wax waliba qofku waxa uu dareemaa marka uu qofka uu jecel yahay uu waayo ama uu arki waayo ama uu la hadli waayo halka maaragtay wadnaha halka wadnaha hoostiisa qofka hoos loo qabta horta aniga sida daay ugu soo maray si fiican marka waa dareen waa qofku waa hame qofka gasho oo ilaahay ku abuuro oo ah wax qofku niyadda ku haysto qurux badan oo fiican oo dad wanaagsan fahamsan waxna adiguna oo dhammaystiran buu ku dhisay adoway laakin hadii uu waayo maxaa dhici kara rag iyo dumar ciddu waa dawa khayaano tago rag dumar weli gabadh jacayl waa taa marag maasha allah khalid aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha oo aad noogu farabadan aawadeed islamarkaana mowduuc uu yahay mowduuc aad u ballaaran khalid oo isugu dhinaga soo wacay fikirkaaga aad baanu kaaga mahadcelinayaa waynu kusoo dhaweynaynaa waad tahay daawadayaal dhegaystayaal halka aad weli nagala socotaan waa halgan t v daawada dhegaysta haddii aad iminka nagu soo biirtay mawduuca aynu ka hadlayno waa maxay jacayl ragga iyo dumarkasa yaa u nugul sidoo kale waxaynu ka codsaynaa barnaamijka in aad sheergaraysaan oo asxaabtiina aad la wadaagtaan si fikirkooda iyona halkan ay kaga soo dhiibtaan markaana dhankii khadadka telefoonada ayaan jeclahay inaan u beero waa tahay daawadahaasi aad baan uga xumahay khadka ayaa ka go-ay waa tahay caawa waa weli waa la isku dhegan yahay raggiina waxa ay eedda ka saareen ambaba ay u tiiriyeen jacaylka in dumarka ay u badan yihiin dumarkiina waxay isku tilmaameen ayaga naftarkooda inay jacaylka u badan yihiin mar haddii ayba ragga ka calool jilcan yihiin laakiin waayeelkeeda dabcan waxa aan u malaynayaa in jacaylka aan la kala xigin rag iyo dumarba ciddii uu kusoo hormaro iyo cid kastaba sida ay u noqoto markaan khadadka telefoonada aan u gudbayo haloo asalaamu calaykum waan kaa qaaday walaashiis magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso magacaygu waa shukri waxaa kasoo hadlaya dalka finland shukri finland maasha allah shukri xalayna waxaa waaye reer finland weeraray soo qaadeen caawana waa taagan yihiin maasha allah dabcan reer finland waxaa waaye dad aragtiyo aad u waaweyn islamarkaana dhaxalgala xambaarsana ku nool waaan dareemayaa haye shukri caawa dabcan waxa aanu falaqaynayno oo aan rabno inaan jeexjeexanno waa jacayl xala khiyaana ahayd caawana waa jacayl haye aragtidaada ragga xoogaa u nugul inkastoo dumarkana way dhacdaamo marka qaarkiis marka sababta ugu nugul yihiina rabaa inaan sheego wiil ila dhashay waa shaqise dhab oo dhacday muddo 2 sano uu jecel jiraaya gabarna la socday marka ula socday inantiyaa marka waxaa soo doontay macnaha nin kale jeclaatay inaa si fudud wuwad nugul geystay waxaa dhacday marka ciddii inay isaga kasoo raadiyaa imanta maadaama la isku ogaay guurna ay ku balameen waqti dheerna isla socdeen wuxuu dhe aniga maana arkin maalinta kurt waxaa maqalna inay nin ku xarootayo sooli laga keenayo wiilkii maalintaas wixii ka dambeysay sariir ku abuure muddo sanad i bar jecel sariir la saarnaay muddadina ku go-ay filmbana nagu siinayay 4-9 mataga laga qaadaa jecel darteeda uu qabo inanti uu qabo dabcan iyaduna waqtigaas way la jiri jirtay laakiin way la jeli jirtay jacaylka kale waa jecleed ma fahanta laakiin calafkii aanu noqonin calafkii aad ka hiibiyey saas leeyahay ani ahaan laakiin
qalbigii jacaylka macnaha kuma siinayo calafka ay hindhay marka gunta laga hadlo qofka ku hamuumiya guurkeeda macnaha aragti inaad guursatid waqti badan gelisay si fududna ma aragtay kaaga baxday way dhib badan tahay dabcan mararka qaarkoodna lambaanaha iscalmaday islamarkaana waqti badan jacaylkooda geliyey dabcan qof qof baa kasoo kordhaca waan dareemi karaa islamarkaana ويقول لك هذا جور مأمنه ما نقوله ولي وما dabcan waad maqlaysaan u malaynayaa shukri iyo qisada ay naga sheekeynaysay iyo wiilka jacayl dartii sariirta u koray gabadhii uu jacaylka la dharaandirinayana dabcan qofka ay la booday leedahay amba iyadoo iskaata ula heshiiso amba waalidka ha ku daraano jacaylka noocaasa waxaan rabaa naftigaygu inaan ila wadaagaan dhacdahan goobjoogka ahaa oo aana dhaweynin waa laigala sheekeeyey ama maqalba igu soo gaartay haddaanan qaldarin waxay ahayd qiyaastii waqti hadda laga joogo kulley 9 sano mase 10 sano qiyaastii mid ka mida hoteelada magaalada muqdisho ayaa waxaan kaa qayb galay xaflad haweenay iyo nin muddo 20 sano isjeclaa oo ninku uu banaanka jiray haweentuna aysan weliga soomaaliya dhinac kala bixin muqdisho ay ku nooleed 20 sano isisuganaya 200 qofood dadka xafladda fadhiyaa kamid ah ee ifitaysha ka helay ee fadhiyay maalintaas marka shaasiriya baradiguba iska qiyaas 2 qofood oo 20 sano yacni mataqaanaa isisugayay dabcan iyagoo yaryar ayay manaha mataqaanaa kalgacal dhexdooda ka abuurmay intaana waxay isku nasiibsadeen inay qofa qofka kale uusan dhabarka xijinin oo uusan ka calaf doonin majacaylka rasmiga ayagaa jilaba 20 sano dabcan ayagaa jila xaqiiqiyan marka labadaa qofood halka ay yani dareenkooda uu ku xiraa iyo dadkii joogay xafladaas yani fekerka ay haysteen laba qaab bay kalaheen abu aad bay u kala fogeen ma garab yani mucmucda ama sheekada ama walaalaynta waxay ahayd dadka caadiga ah jooga xafladda 20 sano cunugeeda dheli kareebwaay 20 sano isuyaayar macnaha meel aan dadka la guursa karin meel ku kala joogin camal aad wey laakiin jacaylkooda ayay ka mira dhalinayeen soomaa lama dhihi karo xalani mar 20 sano dadkan hadafkooda waxa waaye yacni mataqaanaa wixii ay ku ballameen iyo hadafkoodii jacaylkoodii rabitaankoodii unbay rabeen inay saleeyaan oo ay meel soo saaraan waana ay gaareen ujeedadoodii ma garad aada weyn runtii markaan dumarka ka hadleyno yani mataqaanaa hadda waxaad moodaa jacaylkii naftigiisii ayaad waxaad moodaa inuu la soconayo samarka ama xaaladda ama waqtiga uu la jaan qaadayo masalan haddii qofku meesha uu joogo oo colaad ka jirto jacaylka uu jiri karaa oo nuuc ka mida colaad oo noqon karaa oo waxaalay astaan colaadeed iyo isfaaliis oo iska yeelana yani abaar haddii jirto abaartii muuqaalkeedu iska yeelanaa jacaylkii barwaaqo iyo nimco iyo nabad haddii jirto sidii oo kale yani isfaarkeedu iska yeelanaa yani mataqaanaa hadda jacaylkan hadda yani marka qurbaha laga hadlayo kalena qaab ahaan yani mataqaanaa noocan jacaylka qurbaha la yihaahdo maaratay yani asbaabo badan asaguna wata oo maaratay yani dana badan iyo ujeedooyin badan leh yani waxalahay marka de wixii waa wada jacayl oo magaciiba wadaagaa laakiin wuxuu ku kala duwan yahay yani maaratay maxaa la yihahdaa adhaafta ama ujeedada iyo maaratay waxa loo samaynayo ama layna kala duwan yihiin cidda samaynaysa iyo halka ay ku samaynayaan wixii wata marka yani asbaabo badanaa jira marka wixii laakiin magaciiba wadaagaayo waa aad u weyn xalane shukri dabcan waad maqlaysaan u malaynaya maxamed maxamuud xalane oo isaguna caawa barnaamijka nagala qayb galaya guurkooda hadda dadkaas 20 sano guurkaas sheegaayo calafkooda ma aragta ilaahay wax kasta qoro horta si wanaagsan 20 sano hadaa la socotid iyo haddii 20 sano la socotid haddii ilaahay isku noqo inaa uwad isku dhashiin isku meel oo macnaha
oo dad nuur dhaxmar noqoto labaatan sano dagsoo wareegta xaalku isku yeelanaysa aado weyn aado marka aniga waxaan dhihi karaa ولكن علف كهربا كهيلية. هذا وين علف كنوا وكهيلية طبعا دلال نوا مهران دلال نوا مهران. تصلي عليا وحياتها ما تقام. تجاورت أنت استوفيني الأهين. هذنا عروض بدن إله هاي ما شاء الله هذا عدد سؤال هذا سعفين ضد أو معنا قلبي واحد بس بس استوفي عن وعي متعنتين. هذنا ولي إيران تصور لي إيد بكرة صاحب هاي يوحي ولي ما له مجرى بحسن حالا نهوا ما استوى حس بحان ما هو ده حسوس إيدوني. تومي كارو الشيء وخذك عن soo gale marka aan ogaa ugu shirka kula abtay ilaa hadda sawirada uu heystaa wa sidoo kale aad baan kaaga mahadcelinayna qisadaasi yar ee aadna la wadaagtay shukri laakin hadii aan su'aal shakhsi ah oo hadda ka jiro ee jacaylka waay hore wadanka markii la joogay barnaamij ayna keentay duu Alle idmo barnaamijadeena dambaan ku soo dari doonaa insha Allah bismillaah alkariim marka shukri oo fiilan naga soo wacday isla markaana qisa jacaylna la wadaagtay iyo jacaylkeeda rasmiga ah iyo wixii soo maray aad baynu kaga mahadcelinayna waa tahay daawadayaal dhegeystayaal halka aad nagala socotaan waa halgan tv barnaamijka haddii daawada aad iminka dib kaga soo biirtay mowduuca caawa aynu barnaamijku jeexjeexayno islamarkaana aynu faaqidayno waxa uu yahay waa maxay jacayl yaase u badan ragga iyo dumarka mowduucaasi aynu ku faaqidaynaa haddii daawada aad iminkan ugu soo biirtay waxaa mowduuca kala socon kartaa mowduuciisa halkaasi imika waxaan jeclahay inaan u gudbo khadadka telefoonada iyo daawadaha dhageystaha ku jira isla markaana fikirkiisa doonayay inuu iminka inta ka dhigto halo halo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wariyil jalaqsi wa salaamanta jafe wa aad baan kaaga qaaday wariyil jalaqsi saaxib sare waan ku salaamayaa horta qof ma sha Allah laba hal kala saaro dadka jecel iyo kaalitaan iyo xiiso in la kala saaro caawo fiican ma fahmo aad weyn waa saddex qodob oo dabcan iska daba dhadhow laakiin meel isugu biyo shuban doona wax baa jeclaaday 20 sano wax jeclaaday 20 sano dadba lama way isugu karaa laakiin jecelka sidiisa ayaa hadal laga fahmin jecelka wuxuu yimaadaa marka gabadha iyo wiilka isguursadaan ay guri wada galaan markaas jacayl horta wax la yiraahdo halkaas uu ka yimaado ma fahmo laakiin waxa bannaanka lagu hayo waa sheeko iyo shacabkira la yiraahdo ma fahmo laakiin wiil jalaqsi wari wiil jalaqsi halkaas aan su'aal ka weydiiyo dabcan laba qof bannaanka isku soo bartay sheeko wada wadaagay waqti wada qaatay iyo laba qof gabar dhankaas u jeeday iyo wiil dhankaas u jeeday marka guri la isugu geeyo oo cagsi isku ah oo ayagaba aan is-af aqoonin waa sax qaarkood waa ay ku guuleystaan laakiin soo lama dhihi karo markii aad gabar aadan aqoonin aad guri la gelayso waxaad ku qasban tahay hadda iyo kow in aad shukaansato haasaawo iyo jacayl isu soo jeedin inaad ka kasbato halka qoftaadii marka hore aad bannaanka u soo diyaarsato kalgacayl idinka bixiyey ay tahay laakiin waxna waxa taas waxa la yiraahdaa malaa'awaala la yiraahdaa sheeko laakiin qofku markuu jacayl ka hadlayo markaa ku yiraahdaa shaaficii tusaale ahaan aniga jacayl ba ahayo markaa ku yiraahdo anigoona dee aana guursanin been baa kuu sheegay waxay ahaayo waa xiiso iyo ka helitaan marka dadku waxaa isaga qaldan ka helitaan iyo jacayl baa isaga qaldan horta jacaylku waa wax gooniya jacaylkaygii kuma guulaysan jacaylkaygii waa ku guulaysan waaye dadka dhahaya anigu fikrad qaldana ka aaminsana jacaylku waa kan lagu guulaysta ee guriga ka bilaabo marka waxa kale ee bannaanka lagu hayo waa sheeko iyo xiiso iyo haasaawo iyo is-afgarasho iyo maxaa la yidhahdaa isu soo jiidato waaye laakiin jacaylku waa kan guriga ka bilaabo laakiin hadda kan maanta jirana kan xataakii bannaanka oo soo jiidashada iyo haasaawaha maanta wuxuu marayaa economic dhaqaale wax kale ma jiraan ma fahmta laakiin jacaylka kaas waa kan danta guud kan danta qofku uu raadinayo amba wiil ha noqdo amba gabar ha noqdo kaas kuma tilmaami kara jacayl dan gooniya oo halkaas ka fiirinaya amba ay ka fiirinaysa ayaa jirta haddii ay dhammaatana qoyskaasi halkaas uu ku ogyahay noloshiisa
dadka qaar waxa laga yaabaa inay wax fahmeen qofba hadda wuxu ka dhawaajiyey xubarbaa waxay guursatay nin waxba haysan oo faqiira oo nin wax haysta diiday taana waxaa la dhihi karaa macnaha meeshaas rumaan baa ku jiro qof hadda aragtid barwaaqo ka cararayo jacayl iyo wax sheegaya waxbaa meesha ku jiro ma fahmo soomaalida inta badan waxa ma cadeeyaan waxaa lagu leeyahay qofbaa nin hanti haysta waa naa ka cararto waxay aada nin faqiire marka humaagii lama cadeynin sababtii lama cadeynin laakiin ani waxaan aaminsanahay jacayl dadka banaanka ku sheeganayo horta ma jiro ani horta qaasatan ani ahaanteyda markaan iska hadla naftiida weligay wax ma jeclaan ma fahmo laakiin waad aaminsantaha soo maa jacayl waa wax jira qof kastoo binaadan ilaahay ku abuura laakiin waxaan kaleba sheegaya oo macnaha xagga haasaawaha jacayl ahaan weligay horta daana waxba kama sheegi kare laakiin dadka dhahaya iyagoona guursanin ama gabadha dhahayso jacayl baa leeyahay waxaan qabaa qof nafteedana been u sheegtay dadka kaleetana dee been u sheegay sababta qofba wuxuu kuleeyahay hebel waa jeclahay oo waa u dhiman raba goornay jeclaatay jacaylka xaggee ka bilaawday haddii la weydiiyana dadka qaar ma yaqaanaan ma fahmo aada weyn marka waxaa dhihi lahay jacaylka ciyaartaa laga daayo jacaylka macnaha ciyaartaa laga daayo labada qofood oo isguursataa jacayl la weydiin karaa laba qofood oo caawa isqabo oo isla jooga qadkaa soo galaa dadkaasaa jacayl wax nooga sheegi kara laakiin dadkan isla socda saaxiibada ah ama sheeko ka dhexayso jacayl jacayl ma ku dhicin welina jacayl uu u dhiman yahay macnaha ha gaaraan waxay banaanka waa sheeko iyo haasaawo ma fahmo waa tahay taas waa fikirkaaga wariya wiil jalalaqsi dabcan jacaylka banaankana waa uu ka soo bilowdaa qofkii labada qof ay isguursata ee dabcan banaanka aan ayagu ku soo qaadan haasaawahooda dabcan waxay ku qasban yihiin guriga ay yimaadeen inay isku wada fahdaan waxaan jeclahay inaan markaan xalana siiyo xalana dabcan wariye wiil jalalaqsi waad maqlaysa aad iyo aad waa maqlaya ninka odagaas ankay aad iyo aad umaadsan yahay waa fikir aad iyo aad saliima ayuu sheegay waa fikir aad u wanaagsan waa xadiidiyan waa taageera laakiin waxaa muhiima in hashay la ogaado muhiim waaye waxaan ognahay shaafici horta dadka soomaalidu been way sheegaan laakiin been kuma maahan xadiidiyan guurka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay yacni god madow oo gacanta la geliya layidhaha ma garatay aada weyn yani markaad god madow aad gacanta gelisid ma ogid in lagaa qaniinaayo ma garan kartid inaad wixii aad ka rabta kasoo qabanaysidna ma ogid manaa ma garan kartid si fiican marka horta guurku marka waa sidaas waa golooni cadaan iyo madow labadala waaye yani mataqaanaa bil awaas horeeto waxaa la sheegaa yani manaa waxaa la yidhahdaa yani cunugaagu waxau hiilis kaa rabaa marka ugu horeysa ee hooyadiis doonaysid ama dhinaca kale yani mataqaanaa hooyada sidaas oo kaleeto yani cunugaa wuxuu hiilas kaa rabaa markaad aabihiis raadinaysid ofcourse labada dhinacba way noqonaysaa oo maaratay yani mataqaanaa baalansigaas waa u jiraa meesha waa ku jiraa laakiin waxa waaye yani doonitaankaas hore kaba mara yani mataqaanaa inaad yani ku qancisid naftaada wixii ku qancin lahaa oo naftaada raalli ka ahayd inaad yani mataqaanaa maxaa la yidhahdaa aad yani aad isha la raacdid oo aad wax doodoonatid ama aad macnaha maxaa la yidhahdaa yani meesha waa ku jirtaad ma fahamtay marka mana jirto laba qofood oo jecel oo hal mar intay is arkaan mara jecel ay ku heshiinhayaan ma jire dabcan qof unbaa maaratay la imaanaya yani saasaanta ama astaanta keenaya ma garad markaas qofkaas waxaa dhici karta marka inuu qofkaas kaleeta oo uu ka helay inuu usoo bandhig ah ay dhici karto inay waqti ku qaadato aada weyn dabcan waqti ku qaadato inay xilli uu siiyo inay macnaha mataqaanaa ayaa dhici karta aada weyn dabcan kadib qofkaas waxa uu kala kulmaaya ma oga waxaaba dhici karta qofkaas isaga naftigiisa intuusan kala arkay isa isaga hortiisa in la arkay laakiin lama sugaayo macnaha intuu soo hadlaba macnaha ma garab aada weyn dabcan waxay u baahan tahay dharaandiris farabadan iyo waqti farabadan shaafici marka waxa waaye macnaha wareegaas koowaad markii labada qofood ay ka gudbaan sidaasoo ninkan wararkii uu sheegay xaqiiqda yani nolosha dhadhankeeda iyo jacaylka dhadhankiisa waxa waaye markii ay olaa timaado waaye aada weyn dabcan wari markay timaado waaye weliba cunuga koowaad markuu yimaado yani waxay ka dhigan tahay afar sano oo waxbarasho ay ka dhigan tahay afar sano waxbarasho ka laban hadduu yimaado sideed sano waxbarasho ka kale hadduu yimaado waxa waaye waa afar labaiyo toban adigu saddexda cunuga ugu horeysa labaiyo toban sano familkaas markuu si toos isu jiro macnaha mataqaanaa akurad waxa waaye maxaa la yidhahdaa yani waa dhammaystiran yihiin dhaqan ahaan iyo faham ahaan iyo tacliim ahaan iyo waarina waxaa la dhihi karaa familkaas
أدلست لني تمصر أمريكي عيابو كديان بس كأخ يومو كار أو أريمان يعني الدراسة الوحيدة هذا يعني سدين سنة للح سنة تضوي سنة أيدهن يعني أنت لو غفلت ومرت محلي على هوي يا أبو أي نوشو كلامي كلام وصف كبر كبير صف وعلوش يا جماعة متقنا يعني تضوي سنة على للح سنة هو رجال شيء لكن حقيقة هو يعني أنت أزمركي الروم اللي نتقيت ما ذو أنت وصل صار فيلم كان نوعي يعني فيلم كان أكبر على جعل كل ودميت رأي هو نفديا يعني متخلى سلاس على الروس رأي لكن وش أنت كذب بيا ربنا كم إمارك راهو هاي سكي ما ذو مشاكل كذا بس كأي نفتي ولا مشاكل إمارة حلك وكذا أمريكا لكن رأي سواك وكنت هاي رسي هاي وكنت هاي سنة وضعها يو يعني جعل كل يعني واحد قيم لي مكان أولاد قيم كذي واحد بس كذا سكون هاي كذا يعني اللي مو ذو رأيس كده حركي كران وواحد يعني متخلك كده يجي من اللي مو ذو واحد مقرف أدوين وحقيقة واحد أو مات يعني على بيك من دعانا واحد رتاس أدوين محمد محمود حلاني أو برنامج كنا قلنا قريب قادنا يا أدب ومر سنين وري ويل جلقسي طبعا وادمق لسانه ولا هنا يا جوابتي حلاني ها لكن سوى ما كان أرسل الحوي دي لهاي محله هذا جعل كثير صارته محبة كل ما تدل الشيء لكن دتك بناك الجو محبة يا ما أنا لش كيفسن هو جعل هاي له ما هو غرباني اللي فهمتيه ما لش ما بناك لو كيفسدي مس أنت ما أنت بدل ما كوا أو بدل ما يفهم هذا وين طبعا وحنا وحوله هاي نوري ويل جلقس طبعا جعل كبنان كي ما هذا لما أنا وير هذا وأنا مستجعل هاي and then I go on is gursan sarir isu fuula amba dib fara badan kala qabsada jacaylka noocaas in lay jilciyaan u baahanahay dabcan kan guruga iyo labada isqabta jacaylka ka bilaawdo ayuu taageersan yahay dabcan aragtidiisa waad maqleysaan waleena xalna laakiin de multiqana marka walaalkay meesha uu kala wacay yani jacaylka samanka la joogo oo tiknoolajiyadu qayb ka tahay waa wuxuu ka hadlayaa Soomaa aad weyn مركا ده طبعا قف ومعدكي نسجاري وانا نسلع عرفت انا اوكلا بلو كرين وايا عدا عاد كويشين نسان انا ادخالا دي كان مستقبل كيني وايا مركا واقور واجعال والله ما ديك رو جعال ماشي وكو مجرو لكن جعال او نوعاه وايا نتيجة انت لك ايو معناه متقنا اللي ما كرا مهدان يعني متقنا قاوة بضن عما اسبابة بضن يعني اي سسور قل اني إلا قد دودي كرا مهدان اللي صرف ديني يعني وسؤال قال كي ما رأي وعصوبن هدوين وحدائق سينا عرماس وقال كسر بحال مقرتي لكن جعل كثير الأشياء على رسول الله من أشياء مركو جسمي إزجار ومبو جعل كي ما لا ومحبرتي ما مركو اللي غلط في جسمي ودو إزجار مركو جعل كاكا لا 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 يا أما سنت لا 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 يا أما ضبغ اللي اتكالتورا وآنا نقور نقوسين جرين كابا ربع عندك الله عبد يا عمدا برامج كاكا قفايا دي سنين لا ما حد جعل إن دتك مركز الله عبد أيه كان الله عبد أيه معناه ما وحبا ما يسوس مي وحبا كجرو الله ما عبد أيه المفهم طبعا داود يا شا نجست يا شا أيه وجود بينا سي برامجك سؤال شا أم بوا ما حد جعل يا صوب هذا رجع الدمر أنت بدل بدك أو كل عو طبعا قفصي أيو أركي جوابها في ويل جلقسي وري ويل جلقسي في كاي أت بينشود وين إن شاء الله تعالى داود ياشا اينو جعلنا هاي بسي موضوع اينو اوبالارنا ان فكرت دودا اينا انسينو هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة ماقع عاقا اي هلك اجوبتو والله لو كسان عنا اي برناك وخويا برنامج كيو دلستياش برنامج كتحمك سبب وينو كاقادنا دمان تين انقو اسكو دوبن هلو وان كحوم هاي داود هاس لغيستيهاس خدك اياك اقو اي داود يال لغيستيال هالكا لغرسو عطان وهالغن تيفي موضوع اينو عاو وحاو كساب سيني هاي داود لغيستيها دي اد قدان لغيسو بيرتوا محاي جعيل رقا ايا دومر كسا كما انو قول عرقتي دادا اياد كل يبكرتا اديو لغيسو عايا لد فيسبوك هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة وان كاقا دي مركا دنبي ولا الكيس een arturiyay uu abdullahi maxamuud kulmi jooga xaaladiyaba ya braal jooga abdullaziz xafad halkay joogtaa in braal waxa jooga dalka belgiumka magaalada brussels magaalada brussels xaaladu waa iska deganta soomaa maalmaha way kacsanayde
الحمد لله والله حوغا دنكا امانكا وحير اسكا ادك وحقيبه مجيران ملوش اسدي العادي هذه بسعطات دك تصحي قلان وحوالي وحاشر من الدمدوة انا قدتك مساكين تسكا مريوليد ماشي جوغا وين غطها بانصورة واتاي برامشك ولا سعطي صاحب دبعا عاوة هي موضوع عينكو فاقدينو ورنو ارتعني مبر اللمبة هنا ماركتي صوت ديرو اما ان ماركتي samay xiriir dhanka taleefanka laakiin waxa igu qasbay in jacayl waxa wax ka weydiinayseen dad aan waxba ka aqoonin jacayl in jacayl waxa dadan dheeraa la weydiiyaa horta jacayl wuxuu yahay boondheere ay ku jirtaa bilaajo hoosteeda guriskii yaraa halay keeno jiijan tumamea boondheere iyo waa buri jacayl wax ka weydiiya jiraa laakiin nin goobaha dalka soomaaliya ka imaaday oo jacayl ka siinin oo gabar tolka lagu diray waxa waa wuxuu jacayl ka sheegi kara malaabti ma fahanta aada way laakiin hadduu mas-uuliyadda cajiinka uu intuu saf u galay makhrajkii meesha uu ku kala gaaday qofka oo meesha uu kasoo biloobin luuqa ay bintuu iyo makiinada cajiinkii tuu dhexays jacaylka waa inagu soo bilaawday shaafiey marka mawduuca aan hore usoo dalabtay jacaylka waa wax jiro ma aha wax la iska yeelo ama qofka la isjeclaansiin karo waayo waa aalad rabbaani ah dunidana ma jiro qof insaan ah oo aan wax jeclayn asigana aan la jeclayn aada weyn qofka marka hadduu iska hadlo uu yihaahdo jacaylka gurigu ka biloobana waa jirla taas dhaqan aan leenaha waayo laakiin dhaqanka reer guuraagi waay abtay inaan kala qaadno wixii a fiican mogta oo dhaqamada aan kala qaadno qof walba gartiisa u qaato aada weyn cabdicasiis adi weli jacayl ma ku soo maray ma lagu jeclaaday amba wax ma jeclaatay ani saaxiib waxaa laga yaabaabo qofkii aan jeclaan jirnay ama jacaylkaygii ahayd dadka hadda qadka ku jiro oo barnaamijka qayb galaya qof ka mid inay tahay maasha allah yacni waxaan jeclaan lahayn sikred ay kuu noqoto dabcan anagana abtii horta ani maanta alxamdulilah nin waxaan ahay maaragtay aabba ah afar caruur ah ii joogto nolosha caadigii way socotaa waxaa jirtay qof inaad jeclaaday soomaali ah dabcan daris aan nahay dabcan labada degmo wardhigle iyo boondheere laba degmo daris ah waaye laami yaraa noo dhexeeyay muhiim noloshii caadigii ahayd way socotay sanado badan xiriirka wuu dheeraaday ilaa maaragtay sanado badan u gaaray lix sano ani jacaylku wuxuu noqday mid dicisoobay mid ugu gudaratay waa dareemi kartaa qof insaana oo wax jeclaaday dhibka soo wajahayo aada weyn aada weyn dabcan xanuun badan dabcan mar haddii aad ku guuldaraysatay nabaradii jacaylka iyo daqaradii uu kugu reebay waa maalmo inaad la liilicdo aad iyo aad marka saaxiib waxa waaye qof kasta waxa waaye markuu barnaamij soo maro qis uu ka reebamo si fiican marka ani qisadeedu waxay noqotay wardigaan rogayaa waaxidkaan baryayaa hawaaro cumrigaaga wax tar noqon jacaylkayna isma weyno weligeen siduu canallahayow weyno ilaahay naga yaal maasha allah cabdicasiis aad baanu kaaga mahadcelinaya fikirkaaga waanu kusoo dhoweyneynaa runtii marar badanna barnaamijka waad ka qayb qaadatay aad baanu hawada salaan sare kugu soo marinaya cabdicasiis sidoo kale waxaa salaamaa asxaabteyda dhammaan inta maaragtay maqalkaygii muuqayga taqaano waxaan leeyahay halka hala taageero dadka gobolkana xaqooda ha qaataana jacayl miryo markii gurigan kugu keena jeclaada waynu ku raacsannahay baasha noo kala qaada qofna ha u sheegina waa mahadsan tahay cabdicasiis annagana waynu kuu qarin doonaa calaykum salaam ustaadi waa tahay daawade dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa halgan t v daawade haddii aad mar dhow nagu soo birtay mawduucaynu waxa uu ku saabsan yahay waa maxay jacayl yaase ragga iyo dumarka u nugul ama uu ku dhaca daawade ma kugu dhacay weli jacayl ma lagu jeclaaday ama adigu waxba jeclaatay waxaad si toosa nooga soo wici kartaan isla aaladda facebooka daawadayaal waxaan idinku codsanaynaa inaad barnaamijka sheergaraysaan si asxaabtiina ay iyana ula socdaan barnaamijka mawduuca caawa aynu ku jeexjeexayno markaana waxaynu u baaqaynaa dhanka iyo khadadka telefoonada waan ka xumahay dhegeystayaasha inta in badan inuu caawa ka gogo-aayo barnaamijka isla markaana cillad dhanka khadadka ah ayna haysato marka in dadka
ay kala sugaan koolasha waynu jeclaan lahayn koos barnaamijka aad buu naga cuslaanayaa xalane hallo waa tahay dhegeystahan ayaynu jecel nahay markaan inaynu u gudubno hallo wacalaykum asalaam xaggee kasoo hadlaysaa walaalow magacii waa daawud muhdin alasoo faram oslo daawud wax yar dhegeysto kale ayaa khadkaaga soo horreeyey sidaada ugu jir khadka sidaada ugu jir adigoo raalli ah hallo salaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxma maasha allah waraal ayatiin from norway ayatiin from norway ayatiin xalay waxaan u malaynayaa barnaamijka inaan kugu soo xirnaba maasha allah xalay gabdhaha waxaa waaye gaashaankooda ayaa dhulka soo qaadaba taas waa iska caadi waa loo baahan yahay in marmar laysi saaco maasha allah aad waa ku mahadsantihiin barnaamijka walaale caawo marka waxaa laga hadlayaa jacayl ma jiraa mise ma jira taasoo ma waa kaas yaase u badan ragga iyo dumarka yaa u nugul horta taas markii la dhaho ragga iyo dumarka yaa u nugul qofkii oo kusoo hormaraa u nugul horta aad u weyn maasha allah marka jacaylka nasidiisaba waa cuduraan dhihi karaa anigu waa jiraan dhihi karaa ma fahmi jirana qofkii ay ku dhacdo unbaa ka sheekeyn karaa laakiin qof aysa taaban kama sheekeyn karaa si wanaagsan marka xanuunka qofkii soo maray unbaa ka sheekeyn karaa waxaan waa jacaylku aan wax jira maruu ku haleela adiga ma garan kartid si yar oo dadbanu kugu soo gala markii dambe marka waxaad arkaysaa adigooba meel aan caadi ahayn jooga marka marka aluuda qofna waxaa daran qofkii ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo iskumar wax lama jeclaado qofkii kusoo hormaraa marka qofku kusoo hormaro xanuunka u dhib badanaa isleeyahay marka kii kale maba ogaba kanna wuu jecelyaha marka dumarka unugul maadaama nimanku xoogaa naga adadag yihiin dumarku waa wax iska qalbi jilicsan wixii loo sheego adoon baddaan ku jirin baa badda lagu soo galayaa cayar cayara waxaa lagugu soo ridaa shabaq waxaa laga yaabaa cabitay adoo saaran nin xakaa lagu jaro marka dumarku waa wax iska niyad jilicsan waa dad masaakiina marka iyaka unugulaa dhihi karnaa walaal aada wey laakiin ragga naftirkooda qaar baa u nugul inkastoo lagu kala badan yahay dabcan laakiin haddii aan usoo gudbo ayatiin weli adiga jacayl ma kusoo maray aabitay inta la isaaray hawada anoo maraan la ii jaray maasha allah ukurkiina dabcan waa la lufaa u malaynaa markaas ciyaalka xaafadda hadda waa dhici kartaa waxaas lagama sheekeyn kara waa wax xanuun badan marka waxaan kuu leeyahay haba qofku soo maray ayaa ka sheekeyn kara just anigu soo maray alxamdulillah waana kasoo kabtay waxaa marka sii xanuun badan qofkii jacayl inta ku dhacay oo inta lagu abuuray meel markuu maraayo xakaa looga baxay aana helin wuxuu rabay qofkiina aan weligiis helinba oo wax xanuun badan oo maaragtay aad u dhib badan marka maasha allah waan kasoo kabtay cudur oo ahaa cudurkan waa laga caafimaadaa alxamdulillah dao caafimaad qabaa marka inta jirin allah caafiya taas waa tii adiga dabcan aad wax ku jeclaatay adiga ma lagu jeclaaday weli qofku jeclaaday islamarkaana ku guuleystay aanba ku guul daraystay ma jiraa waxaanu ognahay jacaylka waa saddex nuuc mid adiga aad wax jeclaato mid lagu jeclaado iyo mid aad iswada jeclaataan waxaan jeclaaday unbaan arkay wax aniga isoo jeclaaday oo markaas aan ku gacan sayray ma arkin aniga maasha allah dabcan dhankaas waqtigaaga iyo calafkaaga ka dhimanaan dabcan sidaasay u muuqataa way dhici kartaa maasha allah ayatiin oo naga soo wacday norway aad bay u mahadsan tahay fikirkeeda qaaliya ayatiin waynu kusoo dhaweyneynaa ay walaal waa mahadsantaa barnaamijka adaad dahaynaysiinna waa barnaamij aad u qurux badan reos la haddaan nahayn oon ku faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa ahla wasahlana idin leenahay niman firfircoono shaqo fiican hayaatiin maasha allah sidoo kale annagana annagoo isku duuban farsamayaqaan mooge iyo anigoo shaafici muxudiina hawada aynu kuusoo marinaynaa mid lamid ah maasha allah ay walaal waa tahay taasi waxay ahayd ayatiin oo fikirkeeda halkan inagaga soo gudbinaysay daawada dhegaystayaal halka aad nagala socotaan waa halgan t v haddii aad iminka nagu soo biirtay islamarkaana aad doonayso mawduuca in fikirkaaga aad ka dhiibato waxaynu caawa ka hadlaynay waa maxay jacayl yaase u nugul ragga iyo dumarka adigase daawade jacayl ma ku soo maray weli ma ku guulaysatay mise waad ku guul daraysatay
daawadayaal fara badan oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa caawa barnaamijka fikirkooda ka dhiibtay. Waxaanu jecel nahay isla markaana daawadayaasha dhiman inta qadarka daqiiqada ee waqtiga inooga haray inaan u gudubno. Sidoo kale dadku waxa ay naga soo wici karaan aaladda Facebooka ayagoo fikirkooda halkaa ka dhiibanaya. Waxaan jeclahay daawadaha khad ku jira iminkaan inay u baahbo. Halow, assalaamu calaykum. Waalaykum assalaam waraxma. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso? Walaal, magacaagu waa Haboon, waxaa ka soo wacaya waddanka Norway, karahan Oslo. Haboone, caawa maxaa haboon? Wallaahi wax haboon lama garanaye. Marka hore waa ku salaamo walaalo. Waanu kaa qaaday walaashiis. Inkastoo wax yar ku jiro oo barnaamijka mar dhawaad baan soo galay, haddana waxaan arkay ciwaankan arkay waxa ku qoran kuley dumarka iyo ragga kiiba u nugul nacam jacaylka. Anigu waxaan is oran lahaa haddaa ra'yigayga gaaban ka dhiibto kuley ragga u nugul baan saban lahaa. Ragga u nugul oo dumarku yani raggaaba kaga calool jilcan aad leedahay in jacaylka xaggooda uu u bato oo kun iyo kow jeer ayaga ay wax jeclaadaan sariirtan ay la koraan? Haa, jacayl laba markuu hayo qofka nacam. Jacayl waa jacayl marka laga hadlayo waa jacayl mu inkastoo inaga soomaalideenaanu aan isleeyahay jacaylka iyo ka helibta wax layraa labadaasa isaga keen dhex jira oo badanaa wiilasha ama gabdhaha qofkuu ka helo wiilku ama gabadhu ay ka hesho waxay leedahay waa jeclaa wiilka waa jeclaa gabadha waa jeclaa. Maxaad ku jeclaatay de qofku goormaasad jeclaan kartaa? Ani kule waxay ila tahay qofka labada qof in jacaylku wax saa fudud nac maaha, jacaylkuna waa wax dhammaada maaha. Waxaad arkaysaa laba qof oo isle waa jecel lahay oo ama shan sano afar sano aan ka sheekaysanaynay oo beri ka maalin markay dee jacaylkoogii ka guugaadhaan oo guriga yeeshaana laba isbuuc ama saddex isbuuc kadibna way kala tageen baan ognay. Dee kaa maaha jacayl kusan aaminsan aniga jacaylka dhabtii ma dhammaado. Marka kolley jacayl markay tahay wiilasha u nugul sababto ah sayla tahay aniga wiilka iyo gabadha sababtu muga nugul yahay wiilku waxa weeyaan gabadhu sida markay labada qof ay isqabaan ama ay reer leeyihiin ama markay daamo xiriir ka dhexeeyo ayna wiilka ayna u sheegi karin waxyaabaha qaar ay uga xishoonayso wiilku inuu ku yimaado kuraado waa ku jeclahay laga yaaba laakiin gabadhu inta wiilku tagto badan ama iraada waa ku jeclahay. Aad weyn Haboon, waa mahadsan tahay khadka sidaada igu sii jir. Daawado kale oo khadka ku jira ayaan isaguna fikirkiisa aynu baroobaynaynaa. Mar haddii aad tiri ragga iyo dumarka jacaylka waxaa u nugul ragga, waxaan jeclahay markaan mid ka mid a ragga inaan soo qabto oo khadka ku jira. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso? Walaal nuucii waa Daawud Badan calaso, waxaan kusoo hadlayaa Oslo, Norway. Norway, Oslo. Haye, Daawud, barnaamijka waa la socotay? Aad. Haye, dabca waa la isku dhegan yahay. Haboon waxay leedahay ragga iyo dumarka jacaylka waxaa u nugul ragga, dumarka waxay dhaheen dumarka u nugul, laakiin Haboon way ka duwan tahay. Ani waxaan leeyahay dumarka waa u nugul. Dumarka u nugul, cagsigeedii. Sababta maxay tahay marka? Nigu gabadha jacaylka haddii uu ku dhaco ambo waxaad moodaa xoogaa inay yani masalan waxay dakiil lah waxay dhacaan naay kunbii koolisaal bay kala baxdaa. Aad u weyn. Laakiin waxay ugu nugushahay gabadhu hal ruux bay jeclaan kartaa yani guursan kartaa. Laakiin ragga ilaahba afar u baneeyay. Waan gartay. Marka markii la fiiriyo dumarka iyo ragga dabcan aragtida caawa aynu ururinaynay waxaa aad u batay dumarka inay u nugul yihiin, laakiin fikrado kale waa ay jiri karaan. Waa mahadsan tahay Daawud oo si laga soo wacay. Haboon, dabcan waad la socotay Daawud fikirkiisa? Haa, wallaahi horta dee qofka ra'yi buu leeyahay dadku qofka marka ay kastuu ra'yigiisa dhiibanayo marka maaha dadku inay ani ra'yigayga dee ay yidhaahdaan Haboon baan ku saxsan ra'yigeeda ku raacsannahay. Qofka ra'yi buu leeyahay, ra'yigiisuna ka hadlaya. Ani markaa waxaan is iri maadaama gabadhu
iyadoo ama ninkeeda ama ninka ay jecel yihiin ay waxay rabto markaa ahaan u sheegan karin ama ninkeedii xalaashaha ee guriga la joogay haddii u baahan tahay xitaa in oran karin waa kuu baahanahay saa darteed haddii ay jeceshahayna way qarsan kartaa jacaylkeedii sida ay daawo u qarsanayso waxyaabaha kalena inay u adkaysan karto laakiin ninkoosu ma adkaysan karo hadduu ku jecel yahay ku imanaya waa ku jeclahay buu leeyahay haddaad xitaa tiraahdo kuma rabo laga yaabo inuu markaa hadhin laakiin gabadhu xishood ba iyada hay ayaa yacni jacaylkeeda daaqada ka tuuraya dabcan taasoo ku raacsanahay waayo ragga waayo dumarka waa ay ka xishood badan yihiin ragga waanu wax haybad ilaahay gooni ugu abuuray haboon haddii aan su-aal khaasa ku weydiiyo weli ma lagu jeclaaday adi dabcan waa khasab qofkii ku jeclaaday ma ku guuleystay ma ku guuldareystay ma calafka idin kala hiiliyey horta walaalow dee waktiga ma aragta misbadelaya mar waxaa jirta maskax kugu filan aanaad lahayn waktiya aan soo dhaafay markaan xasuusto nacam qof haddaan waddankan qurbaha norwen ila joogin oo waddankii jooga waxaan nacam haddoo kale waan u hiilin lahaa ama inaan jacaylkaa ka aqbali lahaa baa laga yaaba markaa waxyaabaha qaar soo xasuusto laakiin ani markaas dee jacayl ba malahan waxba kamaan qumaas leeyahay laakiin jacaylka qofka in lala qabto way fiican tahay dabcanway soo martay ha waxyaaba garaadkaaga markaas uu ka tan weynaay oo hadda dib ay u warshadeeyeen ayaa jira waan dareemi karaa aad wallaahi markaan xasuusto aan israado allah jaaliskaas hadda hadda kusoo mari lahaa dabcan aad bay u macaan badan tahay xusuustu waa maguuraan waayuhuna waa matagaan calafkuna waa halkiisi dabcan waxaynu kuu rajaynaynaa in jacaylada kale ee nolosha dambe aad la kulmi doonto inaad ku guulaysato sidoo kale aad baanu kaaga mahad celinaynaa haboon waanu kusoo dhaweynaynaa fikradda wanaagsan ee barnaamijka sidoo kale walaal barnaamij fiican habeen kasti barnaamij la xiisa geliya waa mahadsan tahay waa aad aad u mahadsan tahay haboon daawud waad imaqlaysaa alaykum salaam haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambaysa weli jacayl ma ku soo maray ha lagu jeclaado amba wax jeclaaw amba isjeclaada waad ku guuleysatay maasha allah runtii jacaylka lagu guuleysto dabcan waa midka ugu wanaagsan nasiib wanaagsan ayaynu kuu rajaynaynaa daawuud oo naga soo wacay oslo isla markaana fikirkiisa halkan ka dhiibanayay aad baad u mahadsan tahay daawuud sidoo kale waa tahay iminka waxaan jeclahay daawadaha khadka ku jira inaan u gudbo halo waalaykum salaam waraxma magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso magacayga fahmo norway fahmo norway fahmo waa la socota barnaamijka aye hore u socod jacaylka dumarka iyo raggiya u nugul aad oo weyn anigu waxaan aaminsanahay nimanka u nugul raggaa u nugul waw caawa raggi waxaa laga dhigay dad jacayl u nugul oo qalbigoodaba uu doolsho noqday sababtu maxay tahay jacayl baa dumar baa u jiraday ama u dhintay ama cumar ma maqta waligii waxaa sheegi jiray rag baa wax jecel oo rag baa xanuunsaday oo jacayl haya ha laakiin taariikhda waayaha iyo waqtiga waxa ay ku bartay haddii dib loo eego rag iyo dumarba dabcan sariiraha loo jiifaa godadkaa loogu jiraa isbitaalada loo jooga laakiin waalo hore markaa taariikhihii la qoray soomaaliya ogaatay ragga u badan ragga u badan marka ragga si kastay u aad adag yihiin dhanka jacaylka marka la yimaado dabcan ayagaa sariirta ku aroora miyaa leedaha caawa ragga xoogaa marka marka ugu horeysay wax shushukansanayaan ay calaasha naaga badan iska shukansadaan may dumarka aan dhaheen niman badan ba iska shukansadaan laakiin aakhirku mid unbay iska guursadaan laakiin raggu hadday wax jeclaadaan ama maseydaan waa dadka uu nugul yahay aad oo weyn dabcan waxaan u malaynaya ilaahay nagu soo aadiya la yidhaha nin maseyray fahm waa mahadsan tahay laakiin haddii aan ku weydiiyo weli
وحما جعلاتي مسلقو جعلاتي أما ما إسودة جعلاتي دفعاً واسد حدا سنو ورسة أني وحوان جعلاتي وانا هيري جعيلك الحمد لله لكن جعيلكو أني وحان أمس أني وحان أهيدتك أه قف أخي جعلين ما بجعلين ما شاء الله ما شاء الله قفكو جعل واجب أمسنا قف أني إذا منها أجيرين وصل جعلين ذي أنا ما جعلين ما شاء الله نكستي على هذا حانيس كده بالقران ما شاء الله مركة قاركوب محادي أكرتو إن دور كوسو ذا جعلاته مركة كات حول الله ما دام قفكك وجعل كلي هذه أنا أجعل شيء شن هديك وذا جعلاته كات كحول الله كيك وجعل إلا أجعل شيء محاك قيمة لا كأني نفسي مسك واحد العالق متغنى واحد يسمى تامس ونها قولي جعلي هاي لكن أي أكتر مسكح هذا إني سكوف عيني مفهمتي هذا وين يا وإلى مسكح هذا ونها رأي سرعان أقول توقفك وقفك سحر أها أجعل الله قفك أتكوها بون أما مفهمت مركا هدانك وديك كريا راعة ونيك قفك نجعل لكن مسكح إذا أنا أقول قفك نعين وصعني إيه فإن سوما لنا وستك يخلوني ما شاء الله لكن طبعا هو فكر هذه هو ركد وراي ما دام قفك كجعل أجعش هاي إن بدنو كجعل على غيابة إن أكي دونتو أم بأد لكل من دونتو إنت أبنوش هاي مركا قيمينتو أقو أدك أو كسومري دونتنا وحي نقول دونتا كلا ساري تانكا قفك استو كجعل أنا قفك جعل أقال لها قفك وجعل لكن طبعا لما كلا قرن كرو قفك استوي وجعل يا دي وموجية مع حالا وأدريني كرتا نتقى أنا جعلكم من نوع هذا من نوع أكشن صح صح سو جعلكم ما كسوم هذا وين وقرن كرتا قفك وجعل قفك وجعلين كسوم أنا قفي كلا لي كل يوم أو ربين وكتع كعرنا يقول أو وجعل مركل لسي لسيح ما يلا سيدي بعطيه بس يجعل هذا ما شاء الله طبعا قف كان عراي وحليل الدوية كان عراي صو وأنا سوي عشته لكن دب كان عراي نمسوي عشته قف أقول قف أصلا أنت على تأم كمل مريم كأنت دادي ما عرق مرة وصح وايو يعني قف أن كنت علين وأدرك تاي إنك استودت كقاركود يرهدان وأود كرتا إن سو جيدة لكن مرة كقاركود هذا سو جيدة وقت أنا كنت قف بل بسو جيدة كروقف كإن أصلا كرة هذا وين مرّك قاركود ما مدّع هذا أبدو ما حسنت هاي فهم قلبي أنا صو أنا مدر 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 وتهاي داوديال لغيستيال هالكا عبدالغرا سعطان وهالغن تيفي حارون تيسا أوسلو ودنكا نوروي وحانجا الله هاي مركان إنان أقودبو داوودها خدكا كجرا هلو هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حقانا قصو وعيسا فيلان ما شاء الله ما قعاقا نستيحو نستاح برنامجك والسع وتعاون ستي على صعبه اي والله اسكو دغيا طبعا جعيلك كل وانا اسكو دغيا طبعا عاوا موضوع انه واجعيل هدان جعيل زين دنيا انا عدمه ما جوقتيني هو هذا يا بين ما ضل لنا طول جعيل جرد ادوين بالفكر كاغا انه جربنا دنك جعيلك كسابسن أنا واحد أنا سنة أترك هواين لا والله فيني أقولك إنه قولي إن جعلك لا والله أقولك إنه قولي because جعلك أنا هنس خفت وصار مرك كل ما بإلى بتوما أدوين وايو إن صوص قلبي يسوق صوص زيادة ها صوص قلبي يسوق هراي واي طلع أنا قص أنا كنا الله جعل وصار مري لكن هاد ما والله قش كاكر سعيد سنة وأكرتي إن ما كقول أي ستي ما سوى كوغل ذا رئيستي؟ والله كوغل سنين اها طبعا وقت كوغل ذا رئيستي والله كنت رأسك بقص جعالك وخوها جعالك إلمها وهي أسقال قلت جدر باقص جعلانك ما شاء الله طبعا جعال جلاتي يا عمبا كسو بالله وضوها بكالوف يا عمبا ودب بلاي حالي كوغل سنين هذا وين ها؟ مركا والله حسوس بدل لو نقول رأي لكن هذا لو فدان لأن ويدي بدل تحيل. سيف يعني. طبعاً وحان أقرتي إن هذا هيدين لبقى فوير نحلقي مدرسة أم بيسكول كا كالجعل كود وكسر بالعوضي إسلام مركا أنا عارف كود وصلنا سكوس من صوص ده ما. والله وحان سكلا بالله من جلاس كل حاد إلا يا. فمولا مستوصع ده. أي إلا هي ثانوي إن أتلقرتان شعيل كين كوجل درايستان أدبا نقوم بها طبعا لكن نروح في عن ورصو ولا قادة تانو حلي قبرة قد طبعا بجيها يلوغي مالها سخاصة
fiican oo wanaagsan laakiin haddaan sanadadan gacanta jira ma way aaminsanin koox waxa ogaado rag in iska qiyaam badan yihiin sabab laakiin maxaa dhacaya xilligii aad yareed haddii aad jacaylka aaminsaneyd hadda uu soo barbaartay maxaad ku diiday mise waxaad leedahay xilligii aad bijiyaha luuqa ku cunaysay waa la soo dhaafay maya xilligii oo bijiyaha la cunaayo dee waa jacayl marka wuu jiray laakiin hadda jacaylka hadda jira maba jir because raggii wuxuu ku leeyihin waa ku jecelnahay ka dambena waxaa arkaysaa raggii oo qofna jecleen oo meesha kaaga tagaayo ambana qalbigaaga dhaawacayo laakiin taas ragga iyo dumarka inta badan way ka siman yihiin soomaali haa laakiin dumarka iyo ragga way ka wada siman yihiin laakiin ragga inta badan ragga u badan because gabadha way qofka markuu yiraahdo waa ku jecelnahay way qiimeysaa way qadarisaa maasha allah mar haddii aad jacaylkaas calafku uu kugu simi waayey jacayl kale oo calafka iyo waayaha iyo waqtiga isu kuin simo welimaadan helin wallaahi waa helay kolay qof oo micnaha markaas hadda waxaa helay qof asi ku jecel laakiin jacaylka badnaay waa hal muruq soo mara soo mooga aada weyn aada weyn aada weyn inkastqofka biniaadankana hal muruq wax jeclaada markii labaad jacaylkiis xoogaa wuu jiraa laakiin kii hore ma madeli karo ma gaara dabcan jacaylkaas waa mid yaraan ku bilowday way adag tahay qalbiguna markasta xusuustiisu waxa ay ku xiran tahay sida da'da iyo heerka korinshaha ayay markasta ay ku xiran tahay aada weyn waan aaminsanahay marka hadda qofka kaleed oo nasiibka ugu daro waa helay laakiin jacaylkii hore ma gaari karo laakiin xoogaa as naftirkiis waa jeclahay oo maanta alxamdulillah waa isku guulaysa ma gaari kara dabcan laakiin isku day inaad ka dabageyso xagga halkii yaraantaadii jacaylka uu kusoo barbaaray bajiyo iyo sbandays iyo dhibdhilow kan kaga dhig jallaato iyo raqay iyo cambe dabcan wuu soo dhaqan doonaa markaas jacaylka waayo jalaato iyo cambo micnaha horta waa run labada qofood markay isguursadaan jacayl wuu yimaadaa wuu imaanaa oo qofku waa jeclaanaysaa laakiin mar walba qalbigaaga qof ayaa ku jirso mooga mar hadda oo maskaxdaada soo gaaraanba qalbigaaga sembere wuu ku dhex jiraa qofkaas aada weyn markii qofkii kolley hadda nasiibku wan iska saacidaa laakiin horta waxaa ugu labada qofood jeclaato xumaadku kala tagto saax laakiin alxamdulillah shukr kolley wanaagan ku kala tagna oo maanta dad isxariiriya oo wili wanaagka ka dhexeenaana walaaltinimadii qaraabinimadii ma go-ya iyo saaxiibtinimadii yaraanti aada weyn aada weyn aada weyn aad baad u mahadsan tahay faad nasteexo oo naga soo wacday filan aad baynu kaaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimka ah waynu soo dhaweyneynaa waa tahay daawadayaal waxaynu idinka codsanaynaa in barnaamijka aad sheergaraysaan gabagabadii aynu iminka ku sii siqaynaa barnaamijka waxaynu jecelnahay khadadka ugu dambeeya ee telefoonada iminkana inaynu qaadanno dhegeystaha iminka khadka ku jira ayaanu jeclaa inaan siiyo halo halo waalaykum asalaam waraxma magacaaga iyo meesha aad joogto waa liibaano degan norweyn caawana ku sugan dalka turkiga adiga iyo saaxiibkay maya mooge iyo dhammaan asxaabta qol ku jirta waali salaam sidoo kale si annagoo isku duuban hawada ayaynu kuu soo marinaynaa dalxiiskaaga iyo safarkaaguba ha ku wacnaada liibaan waa mahadsan tahay saaxiibkay haddaan usoo noqdo toobiga caawo miiska inoo saaran anigu waxay ila tahay jacaylka maanta jiro waa riwaayad filin riwaayadoo la jiraayo markii riwaayadda ay dhammaatiso halkaa kuma eko aada weyn jacaylka maanta waa halkaas waa meeshaas oo kale wax ka jiro aba yaraatee ma jiro halakiin haddii aan si kale u dhigno sow lama dhihi karo jacaylka qaarna khalad bay ka fahmeen qaarna si realitya ayay ugu dhaqmeen waa wax markasto qofka bini-aadanka ah ku beeran isla markaana ka dhasho aragtida amba naxariista qofka kale iyo sida qalbigiisa qofkaas saameynta ay ku leedahay wax ka dhasho waayo sow lama dhihi kara jacaylka mooyaane sow sidaas uma aragta jacaylkii hadda qurbaha wuxuu kusoo aruuray interesti maxaad mataqaanaa dhaqaale haysataa magacaaga xaguu gaashiisan yahay mataqaanaa gaari moodataa
maxaa mataqaanaa reerkayga 20,000 oo kusoo dhaafad ma bixin kartaa mana soo dhoofiyo 20,000 marka gaar bixinayo maana ii soo dhoofto danaa ii soo dhoofto aad u weyn laakiin taasoo lama dhihi karo liibaan in ay tahay qof dan gooni raadinayo laakiin marka ay jacayl tahay oo jacaylka rasmiga aynu ka hadlayno jacaylka wuxuu ka dambeeyaa shuruudaha marka shuruudahaas aad fuuliso kabacdi yaa laga yaabay amba inaad jacayl saxa hesho ku guulaysato amba in mataqaanaa danti lagaaraa laga gaaro dabada lagaa aad u weyn marka liibaan caawa waxaad leedahay adiga wax jacayl ah nolosheyda intii aan noolahay soomaa arkin haddana uma diyaarsani wario aan jacayl sooma arkin kuma lihin laakiin jacaylka maanta jira jacayl jira ma ahan waa daliila 100% waa daliila khaasatan jacaylka qurbaha ka jiro waa ruwaayad la isku jilaayo oo interest ku xiran oo qayaali ah qofkii isku lug gooyo naftiisana wuu dhibaateeyey mataqaanaa mustaqbalkiisana mugdibo geliyo marka yaan jacayl la isku dhibaateynin sababtoo ah waxaaba jiray mataqaanaa xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu dhahayo jacaylku wuxuu ka dambeeyaa bacdulguur guurka waxaa ka horeeyo waa qayaali yaan waqtiga laysaga dhumin dhalinyarada soomaaliyeed waxaan rabaa inaan caawa halkan ugu buubaabiyo in wax hadda jira malahan qalbigiina iyuusan mataqaanaa dhibaateynin naftiina ha dhibaateynina ninka raba inuu wax jeclaada gabadha markaad guursato kadib aad u weyn laakiin liibaan way wada hadli karaan soomaahan yani diinta islaamkuna waxba kama qabto labada qof inay wada hadlaan asalka rasmiga ah ama maxalushaahidka lagaga dan leeyahana waxay ahayd inta aysan isguursan ka hor in dabeecad ahaan dhaqan ahaan iyo isu soo dhawaashahaan isfahan inuu ka abuurma soomaa yow diiniyan mataqaanaa qaladaan ka fahno wadahadalka noolata saxa iyo wadahadalka maanta jiro farqi weyn baa u dhexeeyo qaladaan ka fahmnay aad wey taasifasixinalasiiyey xadkiisi waa dhaafnay waan ka tallaabnay fasaxaan macquul ah oo annaga jeerka aan kala soo baxnaa wadanaa waqtiga lagu bixiyo waxaad arkaysaa mataqaanaa 8-9 subaxnimo markay soo kaco wiilka inuu taleefon qabsado waxaa laga yaabaa caawa 12-ka kooda habeenimo inuu ku gaaro intaa wuxuu ka maqan yahay intuu amba salaad dukanayo amba uu mashquul galayo intaan amba uu wax cunay marku wax cunayo xataa waxaa laga yaabaa in mataqaanaa qadka ay ugu jirto waxaad arkaysaa isagoo gaarigu wado shaashada inta mataqaanaa saartay mobeelkii kamerada shido daawanayo waxa jacayl maaha waa qiyaali naftiisana wuu dhibaateeyey gabadhaa maskiintaana wuu dhibaateeyey aad u weyn liibaan oo degan waddanka norway islamarkaana ku sugan waddanka turkiga aad baynu kuu salaamaynaa fikraddaadana waynu kaaga mahad celinaynaa waa tahay daawadayaal dhegaystayaal weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni arrimaha bulshada annagoo caawa aynu ku soo qaadanaynay mowduuca ah waa maxay jacayl yaase u nugul rag iyo dumar barnaamijka weli farkama qodno waxaanu jecel nahay in daawadayaasha barnaamijka daawanaya aragtidooda aynu ku falaqayno barnaamijka waxaan mar kale u mahad celinayaa farsamayaqaanka faraha fudud mooge maye mooge oo caawa dhanka farsamada iga saacidaya waxaan jeclahay markaan inaan u baahno daawadaha khadka ku jira halow asalaamu calaykum calaykum salaam aad baan ku salaamaya walaa adii dhammaanba dadka ku heliya waa sidoo kale aad baan kaaga qaaday magacaaga iyo meesha aad joogto nimca la dhahdaa sweden oo ku noole nimco sweden barnaamijka waa la socotay aan dhegeysanay aad iyo aad aha abdi dabcan caawa jacayl baa jiirada noo yaal jacayl kule anigoo taageera maasha allah rag iyo dumar yaa u nugul marka raggana dumarka rag uma nugla raggu waa qalbi adagi laakiin qaar ka mida dumarka waxa ay ku sifeeyeen in raggay u nugul yihiin wallahi ma sheegi kara laakiin anugu dumarku ma odhan laa kolay kaygu maan ka hadlay maasha allah aragtidaada kaydun baan ka hadlay anigu kuwaan kula fikir doonaan karnaa laakiin waxaan aaminsanay raggu inay ka adkiisi badan yihiin aad weyn laakiin nimco adi weli jacayl ma ku soo maray ofcourse maasha allah miyaad ku guulaysatay miyaad ku guuldaraysatay labaduba isku jira waan ku guulaystay waana ku guuldaraystay waan rajaynaya haddana maasha allah aad bay u wanaagsantay laakiin nimco jacaylka waxaa la yidhahdaa dabcan qofka hal mar buu soo maraa dhexdhexaadnimaha ku soo maro yaraantiisaa soo maro
ama weynaantiisa baa ku soo maro laakiin saddex jacayl oo kala duwan qofku marba soo mari karaa laakiin jacaylkayga horena waan ku guulaystay kan dambana waqtiga iyo waayahan isukaa diiday kan kalena waan sugayaa igu tiri may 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 jacayl waan ku guulaysta oo kaan ku guulaystan baan rajeeyaa mid kalena ma rajeeyaba lix sannana waan sugayaa mid kalena maba rababa inuu mid kale qalbigayga soo galo maba awoodada maasha allah kaas waad kaas jeclaateen laakiin jacayl lagu soo jeclaadana weli ma jiraa walaahi way jiraan ma oran karo may way jiraan laakiin anugu weligiiba qof keliyan baan jeclaadayba maarayntiisa ka waran siday kugu fududaataa qof bini aadana oo kule nimcooy adigaan kuu dhimanaya nimcooy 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 cabaadkiisa maxaad ku xallisaa horta waa dhibaato qofka haddii aanad jeclayn isugu ku jeceliya waa dhibaato ma dareemi kartid laakiin adigu markaad qofka jecesha adunba xanuunka dareemi karaa aad weyn laakiin qof aanad jeclaynin markuu ku jeceliya aad bay u dhib badan tahay xitaa waxaa dhici karta hadalkiisa inaan karahadid uuna kugu socon waxyaabu sameynay qofka aanad maasha allah aad bay u wanaagsan tahay dabcan waxaan kuu rajaynayaa inaa iswada jeclaataan jacaylka kan ugu wanaagsanna waa midkaas waan kusoo dhawaynaynaa nimco oo naga soo wacday aad baad umahadsan tahay waa tahay daawadayaal dhegeystayaal weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada ee halgan t v mowduuca caawa barnaamijka aynu ku jeexjeexayno waxa uu yahay waa maxay jacayl yaase u badan rag iyo dumar waxaan jeclahay markaa inaan u gudbo daawadaha khadka ku jira halow halo braa shaafici waan ku salaamay adiga qabanqaadayaa barnaamijkadegeystayaasha ku xiran barnaamijka marka kale waa kaa qaaday walaalkiis magacaaga iyo meesha aad joogto aan ku siiya magacaygu waa qadar maxamed nuur khadarkaan oo kaa soo waxaya dalka nuur islaam khadarkaan maasha allah barnaamijku waa la socotay haa waa la socday rag iyo dumarka kee baa macnaha ugu nugul jacaylka dabcan labada qofba wey labadooda bay u nugul yihiin sababtoo labada qof dabcan markii xariis lawada sameynaya labada qof macnaha sheekaysanayaan saxaasaawayaan dabcan labadooda mid un kusoo hormaraa dabcan labadooda ma wada qaban karo hal mid inuu oo macnaha qabta mooye dabcan sidaa loo wada socdo xiriirkooda dabcan waxaa daran dabcan kan inuu kugu soo hormaray kan inuu ku doomaro dabcan waxaa daranaa inuu ku doomaro sababtoo adigoo dabcan qofkan wada socotaan a wada sheekaysanaysaan oo macnaha hostaasiinaysaan dabcan waxyaaba oo macnaha ku adkeysanayso adiga aad hadalo qaado macnaha kaga fogaadaan oo macnaha ahayn ee hadhow dabcan qaladi u aragto adigoo kugu doomaro macnaha adiga si weyn inta ugu dhigalaada maa si wanaagsan marka dabcan waxa waa jacaylka masihiisana waa wax jiro waa wax laaminsan yahay qofka bini aadankana macnaha qalbigiisa kasoo go maahan wax asiga keliya macnaha dhahayo qofkan macnaha afka keliya kadhe jeclahay ma ahan wax qalbigiisa kasoo go oo mar kastana macnaha qofka bini aadanka asiga dareemi karo aad weyn liban teedi kaleeto qofka markii u dhahay oo ku jeclahay macnaha mise dadka aan aaminsanayn jacaylka keliya markuu soo oo maro macnaha qof jeclaado mise asi la jeclaado macnaha mise dadka jeclaado marka uu ogaan karaa laakiin asigoo macnaha ogeyn hadduu dhaho jacayl ma jiro masaan wax aaminsana saanay qalada uu qofka keliya ogaan karo markii macnaha xaalad adag uu qofka uu la soo maro mise oo dhibaato badan oo usoo gesto jacaylka aad baad u baahsan tahay liban aad baanu kaaga mahadcelinaynaa fikirka khadar aad baanu kaaga mahadcelinaynaa fikirkaaga saliimka ah waynu soo dhaweynaynaa mar kale soo dhawo aynu ku leenahay khadar waa mahadsan tahay adii dhegeystayaashan waxaan idin leeyahay habeen wacan aada sidoo kale ayaynu ku leenahay waa tahay daawadayaal dhegeystayaal mar kale waxaynu idin leenahay soo dhowaada halka aad nagala socotaan waa halgan t v barnaamijkeena caawa waxa aynu ku jeexjeexaynaa waa maxay jacayl yaase u nugul ragga iyo dumarka waxaad ka soo dhiiban kartaa fikirkaaga annagoo iminka ku sii siqayna gabagabadii barnaamijka waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaasha sida saliimka ah fikirkooda caawa halkaani kaga soo dhiibtay laakiin waxaan jeclahay inaan ku soo qatimo caawa barnaamijka dhegeystaha ugu dambeeya isagu fikirkiisa ka dhiibanaya ayaan jeclahay markaan inaan qaato waqtiga oo inahaya aawadeed halo
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. وكم بغلينا ولا شيء وقتك أو أد نو كل على يدرت ما قاعد يهلك أجوبته. والله ما قاعد يروح على رفاق مسيح وحنشوف الشركة. فاطمة سعيد ترملك إيه برامجك ولا سعتي؟ برنامجك سفي عن ومسو علي ونبقي سني ها فا الله تعايلك أحلى إرادة أنا وما أمي سني كودي ورع الدادة قبيها هانتيسبة قبيها هانتيسبة دين ووحشري هاي بموغي مقرسة ما شاء الله أني قولا عاوة تعايلك بدوي باو مسو تام مدحان كلاد عيا مقرسة ما شاء الله فكر كاقوايا سفي عن أطنوان لو باهي هاي بكم كاي تعال كانوا ما بقى من سنك ودي سبب كشكينا يا عاوة قصة صاحبة ديرو ما كود عادي مقرد سودا أديك وصو كوبا يا وقتك أدنا وقو يا الوقت ما ينفع عدنا سعيد واحد عدينا صاحبنا هاي أيام هاي لين بيعادو تشعلت مقرد reer koodu waa soo go'day cid walba way u nacday oo reer ninkii markii xogaa wada joogeen ka bacdi 8 sano wada noolaayay